وركي نجسو غاري يديغان كجوحي وهوس يديغان كقولان يدقمدا آده يبال قبل كما شبه لها دحا ياكوسو ورمايا إن حالكا وكسعودو نغال قرارو دحا يعيد مدا دولادا كوة ديغان كو دينعا يدقل مياشا أرور كال شباب عيد مدا دولادا سماليا يكوة ديغان كا وقرب كهلا يديار دها دقالكا يا ويرر عركا يدولكا waxay ku qaadeen deegaanka Juxay oo in ka badan 20 kilometer u jira deegaanka Guulane oo isna hoosaga degmada Aadayabaal ee gobolka Shabeelaha Dhexe saraakiisha hoggaaminaysa ciidamada dagaalka ku jira ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka lagu dilay xubno sare oo ka tirsan dagaalmayaasha ururka Al-Shabaab sida iyagu ay sheegeen qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamaya ayaa jira walow si sax ah aan loo xaqiijin karin qasaraha ka dhashay dagaalka ka dhacay deegaankan Al-Shabaab ayaa shalay isaga baxay degmada Aadayabaal ee gobolka Shabeelaha Dhexe halkaas oo u suura gashay in ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka ee macawisleeda ee hubka qaatay ay ku dhawaadaan deegaan u dhow degmada Aadayabaal isla markaana la filayo in saacadaha soo aadan ay gudaha u gali doonaan si toosna ay u wareegaan degmada Aadayabaal haddii ay waxba isbedelin dhinaca kalena wararka ka imaanaya magaalada Galkacay ee xarunta gobolka Mudug hadaan eegno ciidamadii shalay halkaas diyaaradaha lagu geeyay ayaa waxay bilaabeen howlgallo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq ciidan oo kalena ah dagaalmayaasha ururka Al-Shabaab ciidamadan oo tiro badan isla markaana diyaarada lagu geeyay magaalada Galkacay ayaa qorshuhu wuxuu yahay inay bilaabaan howlgallo karana Al-Shabaab kuwaas oo lagaga saarayo deegaanada ay kaga sugihii gobolka Mudug oo uga horeeyso degmada Xaradheer oo ka tirsan gobolkaasi saraakiisha hoggaaminaysa ciidamada la geeyay magaalada Galkacay ayaa TV-ga Rasaale Muqdisho waxay u sheegeen in ay bilaabayaan howlgallada isla markaana ay dirdir geli doonaan dagaalada iyo dhaqdhaqaaqada ciidan ee lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab ujeedka ugu weyn ayay ku sheegeen inuu yahay sidii ay Al-Shabaab kaga saari lahaayeen degmada Xaradheere.